كرانتون انا هناك سنداء وضيان الكوس ودواد ابرامي شكرنا بك هذا القائبتان وحينو كويا قينا جبوتي قرهان عاصمات دا دل وحاسد ضحية طوين بيشان كفر ما يشير كا اراك تي وداك ووسوق من قابي اي معد كا علم باريس تا هيريتيك شيركا اي اوحى اللوغة هالايام الضوضو اي هيد خلاسها كتا اغان قيس كا افريكا يدور كا صومالي دو ايو كلو ايضهاي وحاكا قايب قراي مسوليين كالاد

horta marka la fiiriyo dee kulanka jabuuty ka dhacay ma ahayn mid hadda cusub oo maaragtay to yani bilow ah sanado badan oo dhowr ah ilaa iyo adugu dhowr dee sano afar shan sano meelaha yaan jeclahay inuu soo socday oo waa mashruuc wey maxan ku da rag bay shaqa u tahayba oo hawlahooda qabsanaya marka dee kulley waxna waa uun maragtay to de cilmi baadis ah oo de u leeyahay oo faa'iide ahna de way jirtaa oo shaqa sideedaba markii la qabanayo de dhib iyo dheefba way leedahay marka marka laga yimaado in maaragtay uu iska yahay dee mashruuc dad ay ku maratat camal u ah oo iyagoo hawlahooda ku qabsanaya haddana waxa weeyaan de in bulsho soomaaliyeed aqoonyahankii soomaaliyeed ama dadkii wax un lagu tuhmayey ee indheergaradka soomaalida ahaa in maaragtay to meesha inta laysugu keeno arrin soomaaliyeed laga hadlo oo layidhahdo war soomaali baynu nahay keliya intaasaa wax dhan ah oo weliba soo socotay jiilalka weliba dambe ee maragtay to aan soo gaadhin xiligii wanaa <t> ee <muchem> soomaalinimada iyo e dawlada soomaalidu ay e jirtay ee <muchem> soomaalidu ay e haybada lahayd aan soo gaadin adiguba aad ku jirtoha ya, ya, yaa waxaa maaragtay yaa halkaa waxay ka faaiidaysaa <muchem> in ay jiraan yani dad soomaaliyeed oo dawlad ahaan jiray dad soomaaliyeed oo xilli ahaan jiray hormuudka africa <muchem> haddana maaragtaato mar kale hiigsanaya oo <muchem> mar kale diyaar u ah inay kaalintoodii dib, -dib biaa ay horay ubaney marka machadkani waa wanaagsan yahay waxyaalo badan oo maaragta to ay tahay in soomaalidu ay ku baraarugsanaato mar walba gaar ahaan isirka soomaaliga ah isku xidhnaantiisa iyo wdis ogaanshihiisa iyo iska warqabkiisa iyo xaalada markaa ay ku sugan yihiin yani in ay ka warqabaan o laa dan soomaaliyeed baa halkaa lagga hadlaya waa wax weyn weyaan wa laga yaba dad badan oo ku nool garis jabuti waay tahay inas oojabtomdad badan oo soomaaliyeed oo meelo kala duwan oo kale kunool diri dhabe waay tahay inaysa aqoonin marka machadkani wuxuu ugu weyn e maragtay u ku ammaanan yahayba waxay tahay kulminta iliidka ama dadka maaragtay la tuhmayo dhinaca maanta aqoonta lagu tuhmayo ee meesha laysugu keenay hadday ahaan lahayd hogaamin hadday ahaan lahayd aqoonyahan aday ahaan lahayd brofesayro hadday ahaan lahayd wax uun maaragtay dadki cilmiga lagu tuhmayay iyada oo loo raachayo oo keliya inay yihiin soomaali kasoo jeeda gobol hebel marka waxaad moodaa laakiin inaan loo dhamayn hadana shirka irka soomaalida shanbaa loo qaybiya soo maaha

n de cadaadis iyo in culays ku yimidna waa suuragal lakiin khasab bay ahayd mar haddii dan soomaaliyeed laga hadlayo in wiil xamar ka tegay oo iska socda oo wuxuu la joogaba aan jirin uu yidhaahdo anaa somaliland matelaya oo maxaaku yidhada ka hadlaya taa waxaanu arkaa anugu inay meelka dhac ku tahay oo machadka nafterkiisa ay gef ku tahay sababto a markay soomaali uruurinayaan oy aqoonyahanka soomaaliyeed isu keenayaan waxa weeyaan inay si dhab ah ay u abbaaraan yaa maragta yaa muhiim ah laakiin dhinac baad moodaa inuu ka yar maragtay raraa oo somaliland haba yaraata eh aan meeshaa maaragtay miisaankii ay ku lahayd aan lagu muujinay taana waxay meelka dhac ku tahay mar kale aan ku celinayaa machadka heritage laakiin macadku sida uu sheegaya markii doodda ay dhacaysa ee dadkii banelka fadhiyey eewaxaa weeye su-aalaha la weydiinayay ee mas-uuliyiinta ahaa shantii soomaalia fadhiday lahayn adeemawwma garanayanu addanima dad waaweyn madhahay anugu lakin waxay sheegaayeen meeshay ka muuqatay somalilan isbay yaa matalayay somaliland ma aha meel xamar marata tunka saaran karto meel xamar tunka saaran karto ma aha al horena waqooyi iyo koonfur baa loo midoobay marka koonfur waqooyi ma qaadan karto haddii ay midoobayaan iyo hadday kala baxayaan waa laba walaalo ah oo bulsha oo soma shantii soomaaliyeed ka tirsanlakiin soomaali baan danaheeda ka hadlayaa wiil qaawan oo xamar ka yimid baa somaliland matalaya b yni maamulka hadda soomaaliya e maxaanku idhada xamar ka jiraah yuu matlaa cidnama mtl somalilan oo sheegatay jamhuuriyad oo gooni isu taagtay oo banaankaa degan ayaa maxaanku idhahdaat laga tegayaa oo dhul baaxad le iyo deegaankeedii xuduudaheedii oo dhan xukunta oo calankeedu kadaa dara min dara ilaa daraf muqdishona waa weye waana gaari karin beerti maa beab buarmus bx meesh doontgi ara marka waxay ahayd inay xaqiiqda wajahaan oo ay somaliland mansabkeeda iyo miisaanka ay leedahay ay meesha kala muuqata taasi meelka dhac somaliland waba ma yelyso somalilan haba yaraatee waxba ma yeelayso laakiin miisaankii iyo milgihii loo hayay machadka heritage ayaa sideetan boqolkiiba hoos u dhacay sababtoo ah soomaalidii ayuu u kala eexday oo qolana uka eexday qolana u eexda markay gaarisa timid ee ay jabuuti joogto ee ay jigjiga joogto ee ay muqdisho joogto sabab hargeysa ay uga maqnaan kartahay ma jirto wa aad umahadsantahay wa tahay sida aada sheegtay kenya markii ladhao somaalida aadan bare ducaal ayaamatl madaxweyn dyaa aya joogadhina waaatdyamsoomaaliyana sidoo kale iyadana koonfurta waa joogeen awaiirkii qorsheynta ayaa joogay markii hore oo banalk fadhikadu raarku biray xiritaani jabuuti waiiraha joogay marka la kulaaseeye dohii iyo wayaabhii laga halayualwedio mas-uia waxyaabhii ay ka hadlayeen maaa kusoo baajwo marai doodaha iyo wayaalihlaga adaxaalada geeska africa ee murugsan ee maanta baaxaad degaysa soomaalidu doorkay kaga jirtaa aali intalay kaga jirtaa aalin intalabase ka qaadan kartaa al uhelida xiisadaha colaadeed ee geeska aria ka jira geeska aria iisada colaadee badan kama jiraan midyadu dee wa waa laiskala noolyahay oo waa mida soomaliya da dadku waa iskala qabsadeeno waa iskala noolihiin waa tan toobiay t toi soomaalia door uga banaan haba yaraata ma jirtowa door maaa markii soomaalia ay isdilaysay etoobia doorka uga banaana m hal dooruba somaalida uga banaan ina dabkasiuuanintabaan wax kale uga banaan haba yaraata e ma jirto

waaaa wixii keyrkaa kula qabo qosolkaa ku dhan baa layhi mogtahay hore soomaalia kliya gubanaysay tii gubaysay somaala dhibka ka jirasagaaan boqolkiiba etoia sabab ahayd iyadiibaa maanta saac ku wareegay marka doorka soomaalidu ay ka qaadan karto iyo kaalinta kaga aadan waa wax la fahmi karo oo aan maratadsalaakiin inaga dhexdeenna soomaali ahaan maxaa inoodana qaabkee ayay tahay in aan uga falcelino aan uwajahno waa wax iyada naftarkeeda maxaa fursad hoo inoogu jira maxaa kasaaro hoo inoogu jira innaba halaat orta kaaar inoguma jiro dadku inta badan waxay ka calaacalaan qaxooti baa soo fatahaya iyo wabaa soo didaya qaxootigaana waa si unbaa loo maarana somaalia kla ma qaadaao waa qab bariga aria odhan baqaba

iyagaa isdabera markay soo barakacaan qof waliba cid kale inta badan wa kama suga adii loo keenana wuu arkaa haddii kalena su isu daberi lahaay falankeeda galaa iyadaa teeda kale soomaalidu iscaawia oo wayartaooma markgaaa loodhiawaaaha o xiligaasna abaara bacan oo aaa yaa markaa dalka ku dhuftay oo guudahaanbaegeeska aria oo dhanba aame marka muhimadu waaaay tahay doorka keliya ee soomaali ay ka qaadan kartahay ama waa ina indhaha ka dhowrto ama waaina kaalintii ay horey etoobia uga qaadatay arinta soomaliaha mid lamidaskudabalnnkkuioalbwkuu galo yogud waa tahay aadaa umaadsan tahay marka la fiiriyo shirka meesha ka dhacay iyo mas-uuliyiintii kasoo qaybgalay

ano aan duraynin laakiin haddana waxaad moodaa in maaragtay aanu caqligu aanu shaqaynin hadii yan wax xataa soomaalida dan u kasoo bixi lahaa waxbay ahaan lahayd waa laga yaabaa lacag hal milyan oo dolar aan ka yarayn ama kaa badanba inay ku baxday shirkaasi saddexdii maalmooda u socday de hal milyan oo dolar aa dad dhan bay wax tari lahayd biydhaaminta wax ka tari lahayd oo gaadhsiinta agabyada kale ay ubaahanyihiinama rashn ha ahaato iyo wax ka tali lahayd marka muhimadaa waxay tahay n shirku marka la fiiriyo xilligan kuma habboonayn marka dhab laga hadlayo oo si n yacni cilmiyan waxay ahayd in lagaga doodo abaarahan soo noqnoqonaya iyo cimiladan isbedelaysa iyo jawigan marba sii qasmaya inaga ka soomaali ahaan dadka ugu nugul baa nahay oo xoolo dhaqato ah dadyaga kale ama kenya ha <laughs> noqoto ama etbia ha noqoto waa labada dal e soomaalida <laughs> labada <laughs> dal omalidawearka markii laga imaad kuwa geedka saaan bia iyo kenya isku duruufmanhin iyagwa inag ooldaa iyagu gargaarka iyo kaalmada ay maarat helaan waay u isticmaalayaan xiligooda maaratay beerhu ay ka mmaqan yihiin yo noloshoodaustimaalayaan inagu laakin waxaynu nahay noole nool kale ku nool noole nool kale noolwomaal boqolkia noolaha marka noolaha kale ku nool see loo wada badbaadin karaa oo lagu samatabixin karaa waaan hawadii iyo imiladii addunka sbadshay ba layhi

en deegaanka ko cilmigale iyo arimaha noocaasa inta meesha laysugu keeno in doorkaas lagu qiimayo way ahayd haddii kale in layska dayo way ahayd haddii ayna taasi dhicin in baaq laga soo saaro oo baaqa guud shirkuba noqdo maxaan ku dadawasee isugu gurmanaa see maanta jijig ma dhaanaa rg r i ma dhaan jabuti ya dhaan beladwyne iyo a gaakay yay dham gdi iy aa a aoo na yadha obol obo hu obl gobldhamo huguro dadkii lask brrjiy n waaad moodaa baahida tale ee dhabta inaan laga urjuilakn oogaa e wn marata naaaabaaga marka waaaamataha w lo adaaaikhaboo mgea aria aaa marka laga hadlay inaga soomalid danteena anaga kenya waba nagamael a wabanagamal omalao mamar hadii ay soomaali isu timid ka kenya ka tirsan iyo k etbiaka tira iyo ka jabuti ka tirsan iyo labada madaxa banaanba marka laysku geeyo waa way isku gawracan yihiin mdgara sababtoo ah waa isku midn mid waliba neef geeli iyo ceesaan ai yo daba ordahayaa lagama hadlay nin kligii daar dheer dhistay dadka dhinaca ay u badanyiii buada marka muhimada waaweyaan wiii danta soomaalida ahaa lagama hadlin tobia gubanaysa iyo ma kenyaordaysa wa mana keeno maantama jiraan eytoia hada gubanayso waaweyan waa soomaalidu waa inay iska sharto hadayna iska sharan soo maaha kaalinta kaga aadan haka qaadato qoyakabasinkasi t yaibwaaagee uia ia aadu mahadsan yahay jaamacdaawadayaa intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa qodobkan aan ku egayno shirkii heritage ay soo qabanqaabisa jabuuti ka dhacay iyo waxyaabihii kasoo baxay iyo sidoo kale qodobadii looga dooday tan iyo kulan dambe waxaan idin ku dhaafan asaaiyo nabadgeliyo saaiibayaa